gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeedde Cismaan oo ku nuur baahneed maanta magaalada Baladweyne ku qabtay ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo hadalhaynta xoogan ee ka dhalatay ciidamada isugu jira gorgori haramcad kuwa oo dhowaan dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay magaalada Baladweyne. Gudoomiye Cali Jeedde ayaa ugu horreyn ka hadlay mowqifkiisa ku aadan ciidamada la keenay magaalada Baladweyne iyo in maamulka gobolka Hiiraan xilligan uu ciidamadaasi u baahan yahay. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay koo wuxuu la dagaalamaya shabab nimanka magaalada hareereeyey warboolo Bardey iyo Baladweyne isuma furna, boolo Bardey iyo Jaalaqsi isuma furna, boolo Bardey iyo Maxaasi isuma furna, Baladweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Baladweyne isuma furna. Haddana meel noo filyo miyaad garanaysaan? Waa maya sababta looga qaylinayo ma garan karaan aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxa soo baxaya shayba waxba la qiimeynaya, dhinaca fiican lagama eegayo, waxa laga istaagayaa dhinaca extreme-ka oo aad u xun laga istaagayaa, dhinaca xun haddii laga istaago xitaa. Ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay, talada lagu keenay waxbaan ku lahaa. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin weyd hadashay wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladu soo gaadho qaab qowsayna fakaan oo adnaa ay soo gaarto dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba ma. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si hadli ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey in la siyaasadeynayo ciidamada qaranka ee soo gaaray Baladweyne. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ka soo horjeestay shirkii golaha wasiirada ay ku go'aamiyeen in laga soo daadgureeyo ciidamada la keenay Baladweyne. Laba shay hadday dhacdo: electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yiri, hadday Baladweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dakanada gasha ma jirto, waxaa galay ninka prime ministerka dalka gaha. Sababtu tahay asagaa yiri ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashada igu wareeji. Intaa wada ogtii inay la tahay haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal point haday ka qaldanto, dakanidii inuu meelay saarantaa. Roble ninka la yiraahdo ee prime ministerka ah ayaa arintaasi arin uu u bareero waaye. Waxa mushkilad ah oo in aad looga fakaro u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo, dadkaad madaxda u tahay. Yaasin Cali Axmed, Universal TV, Baladweyne.